السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داو ديال كسو دوادا برنامج كيجي عافي ماتكا وكبحا هذا هايو كالي سومالي كيبل وحان إدلا سعود سيسا أنيقو أه دكتور عرّي حرسي مغان مكان هول غالا بيلن ميديك سنتا حالقة دان وحيكو سابسانان دونتا وحلا يرادو إرريغولار بيريدسكا أما ماركتي قبضاها waqtiga ay caadadu ku dhacayso marka oo aan ku aragno isbeddel kala duwan oo marka keen kara in maaragtay gabadhii ay san caadadii ku dhicin isbeddeladaas oo dhici kara ee waqtiga kala duwan hadaan ka soo qaato ee gabdhaha markii caadadu ay bilaabanayso ay yar yihiin ee am 9 ilaa 12 inta u dhaxaysa si fiican u soo bilaabata ee marba waxa laga yaabaa marka in aysan bil walba ka iimaanin oo marka ay ka qaldantaa ilaa marka laga gaarayo 18 sano taas marka haday dhacdo looma baahna in caruurta lagu la degdego in la daweeyo waxaas hadii marka miisaankoodu badan yahay ayaa waxa la sameeyaa in miisaankooda maaragtay la yareeyo in maaragtay laga taxadaro maart nutrition kooda hadii uu dhiigu marka ku badan yahay oo kaleeto in iron la siiyo laakiin inta badan uu gadaal iska saxo een waqti kale asagana waxa jira ah waqtiga een oo maaragtay laakiin caadadii bilaabatay laakiin usan maaragtay ku badan yahay oo kaleeto oo ay aad heavy u tahay een oo markaas aan niraahno gabadhii markii 18 iyo wixii ka sareeyo oo kaleeto oo marka caadadii markii rabtay iska imanayso waqti badan ka soconayso ee waqtigu u dheer yahay usually caadada anaga waxaan niraahnaa een qofku macnaheedu si loo soo qaato waqtiga saxda ah marku caadada ku dhacdo ilaa 28kii bariba in hadana caadadii ku soo noqoto 7 bari ka socoto taasan qiyaas ahaan waxaan ka soo qaadanaa waqtiga caadiga ah oo inta u dhaxeeya dhigi karno caadadaas waa caadi ama cycle kaasi waa regular laakiin inta badan wuxuu noqon karaa oo kale meeshii ilaa 28ka ahayd ayuu ilaa 25 noqonay 35 noqonay afwan marka taasna hadii gabadhu mar walba ay saas tahay ayada marka taasa normal u ah laakiin tan ka cabir qaadano oo marka caadadii oo niraahna waqtiga ay ku dhacayso gabadha haday ku dhacdo kooda bisho kale ilaa 28ka hadan inay marka la ku soo noqoto laakiin dadkii isku wada mid ma aha marka qaar ba caadadoodu ka gaaban tahay intaas qaarna ilaa 35 laakiin hadii qofka ay taas mar walba sanad walba ayada saas u tahay hadii 35 ku dhacayso maalin kadib inay ku soo noqoto qofka isaga ahaantiisa caadadiisii ba sidaas normal bay u tahay laakiin qofku asagoo 28 ahaa hadduu 35 bari uu sugo oo kale iyadoo ay ka qaldan tahay waxa kale oo iyaduna jirta markii gabadhu bilowdo inay maaragtay uurar qaado oo kaleeto oo ay dhasho ka bacdi haddana caadadii waxaa laga yaabaa inaysan saxmin oo gabdhaha qaar 40 bari kadib ayay caadadii ku soo noqonaysaa iyagoo xataa nuujinay qaarna way ka yar qaldanaanaysaa marka annaga waxaan soo qaadanaa in haddii gabadhu dhashay oo kale kadib caadadii isa saxayso ilaa sanad intii ah qofku wax daawo ah iyo waxaas iyo wax lagula saxay iyo lalama aado sababtoo ah yeerka ugu horeeya oo markay dhashay ilaa 1 sano intaa waa intay nuujinayaan caadadiina waa iska qaldanaan kartaa hadii rabto ma imaanayso hadii rabto waayo way nuujinaysaa prolactinkii baa haya marka halkaas qaladku ku yimaada laakiin ma ahan in isaga laftirkiisana daawo la saxo lagu saxo la sii waayo markii ilmaha ay nuujintii dhammayso ayaa gabadhii laga yaabaa inay gadaal haddana iska saxdo oo caadadeedii si caadi ah u soo noqoto iyaguna waxaa jira gabdho maaragtay weightkoodu aad u hooseeyo oo markii ma garanaysaa ay sportigo kale ama orda ama basket ciyaara ama gabdhaha orda ama ciyaara ama dadka jiimamka aadka u aada hadii waqti caadada ayaa inta badan ka qalada hadii miisaankoodu aad u dhaco oo ay maaragtay underweight noqotaan taasna macnaheedu waxay tahay miisaanka aad u hooseeyo marka gabadhii ma caadeyneyso marka haday yihiin qoladaas ama jiimamka aadka u aada ama aad sportiska u sameeya iyaga markaas waxaa la yiraahdaa miisaankiina waa in kor loo soo qaadaa haduu eegaysa qofka dhererkiisa iyo miisaankiisa marka miisaanka laga saxo marka caadadii dib ayay sax ugu noqotaa inta badan gabdhaha kale iyaduna caadadu ay aadka uga qaldanto waxaa ka mid ah kuwa qaba PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome-ka waxaa la yiraahdo oo iyaga ovulation-kooduna xun yahay
ومركز عادي انت بدن اي كقل دنت هاي sometimes prolactin كودو هاي بي سي اس غلف تركيسه واس غلف تركيسه على مديه اي كم تهاي ان قفكو ومعركته ان فرتايل يعني انت بدن ومعركته وقاعد نكو ادقتها اسلام مركزنا حتى هدا لقبنا اي عادي اي كقل دنت هاي دوركي بلود بمركو دعايسو ومركا عادي كقل دنت ايغاس ايغا هدي لو اوغاد ان بي سي اس يين مركا waxay noqonaysaa in iyagii caadadii laga saxo oo ma aragtay in dhiwooyin la siiyo oo marka caadadii si ay ugu saxanto oo isku wado marka in iyagana dumarka qaar markii de gabdhihii soo weynaadaan oo waqtigii ma aragtay 45 ilaa 50 inta u dhaxaysa ilaa 50 iyo 3 waxa laga yaabaa iyadana in caadadii soo qaldanto taa macnaheedu waxay tahay iyadii waqtigii caadadii ay rabto inay tagayso ay u dhawdahay marka iyagana inuu halka qaladka ka imaanayo dadkaas oo dhan cycle code waxa laga yaabaa isbeddel kala duwan in uu ku dhaco qaar code waxa arkaysa ayaga in uu aba usubdigi ku dhaceynin waxna ka qaldaneen laakiin waa anemic oo aad ayaa waxa ugu yar dhiig cad marka ayagii qoladaas marka waa in iron la siiyaa la daweeyaa kadib marka ayay si caadiya ay u caadeynayaan dibadda marka waxay ku xiran tahay dadka gabdhaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa not only inay ka qaldan tahay oo irregular ka yahay laakiin xanuunna u dheer yahay wax loo yaqaano dysmenorrhea primaria ama primary dysmenorrhea ama secondary dysmenorrhea inay qabaan oo uu xanuun u dheer yahay ah in ay caadadii oo qaldan haddana iyaga xanuunkaas u dheer yahay oo markii caadadu ku dhacdana ay aad u xanuunsan yihiin iyo ka horba gabdhaha qaar iyagana waxaa jira qaba wax loo yaqaano premenstrual syndrome oo ah macnaha caadada waqtiga ay soo dhowdahay ayaa gabadhu waxay noqonaysaa emotional moodkeeda ayaa mood change ku dhacaya isbeddel ah oo maaragtay ay weeyaan oo maaragtay way dhibsanayaan oo maaragtay qofkii wuxuu dareemayaa in maaragtay uu xanuun ba'an ku hayo oo marka psychologically xataa kala qayb qaadanaya oo inta badan ilaa caadadu timaado uu gabadhii xanuun iyo walwal iyo uuhin iyo waxyaabo badan ay isla socdaan iyo maaragtay feelingka ay dareemayaan oo intaasba ay irritable yihiin marka iyaga groupkaas premenstrual syndrome-ka qaba markii lagu arko oo maaragtay dhibtaas ay leeyihiin ayaga markaas si gooni ah marka loola tacaalo oo daawooyin la siiyo oo marka caadada ka horna la siiyo kadibna la siiyo si maaragtay macnaha wax qayb looga qaato oo premenstrual syndrome-ka inta badan haddaan si fiican looga daweynin oo ay siviir ay noqdaan wuxuu isku bedeli karaa bipolar oo kaleeto ka iyaguna noocaasna iyagu waxa weeyaan nooc kaleeto maaragtay change-ga ku dhacaya period-kooda iyo mood-kooda ayaa inta badan wuxuu la falgalayaa maaragtay caadadoodii intaas ama period-ka qaarkood dumarka aan sheegnay oo iyaguna markii ay pre-menopause-ka yihiin ama waqtiga ka horeeya menopause-ka iyaguna waxaa ku dhaca in isbeddelkaas uu maaragtay uu qaarkood saameyn ku yeesho oo marka caadadii ay ka qaldanto ama isaba ku madicin ama iyadii uu aad u badan oo heavy ah ay maaragtay imaan karto marka hadda iyagaasoo kale iskaanka loo diro waxaa lagu iskuluud gareeyaa inaan fibroids ama burooyinku oolimka burooyinka raximka ku jiraan laftirkoodan iyaga laftirkoodu waxay keeni karaan maaragtay in qabadhii marka ay caadadii ay aad ugu badan tahay marka iyaga hadday sidaas tahayna haddii marka qofkii u baahan yahay in laga saxo marka caadadii oo intaan in gabadhii aysan maaragtay ay dhib ku hayso waxa fiican iyadana in laga saxo inta badan marka waxay ku xiran tahay qofka age-kiisa marka laga hadlayo daweynta iyo maaragtay period-ku uu ku jiro makaas qof dhalinyar oo marka caadadii ku cusubtay ba ma gabar markaa la guursaday ba ma qof dumar ahoo dhiiggii kasoo tegayaa sometimes waxaa kaloo la socda qaldanaanta uu macnaha cycle-ku ka qaldan yahay in sometimes uu aad ugu badan yahay oo caadadii markay timaado oo iyadii oo qaldan haddana ay heavy ku tahay marka taas heaviness-ka inta badan waxaan aad uga baarnaa inaan ama mise la socon burooyinka ku dhaca magaleynka dhexdiisa oo fibroids-ka loo yiraahdo oo iyagu inta badan qayb ka qaata in caadadu ay aad ugu badan tahay
in iyadana waxaa jirta sometimes dadkaas gabdhahan soo sheego PCOS ka qaba iyaguna inay caadadooduna ay iyaguna ay qaldan tahay. Marka aan ka hadlayno sixidda caadada, hadba waxay ku xiran tahay qofka, macnaha time-ku uu ku jiro, macnaha miyadii oo dhashay kadib ayaa caadadii ka qaldantay, ma gabar markaa caadadii u bilaabato qaldamaysa ama gabar caadadii ka soo tagaysa. So dadka waxay ku xiran tahay waqtiga ama age-ka uu markaas ku jiro oo maaragtay caadada oo laga saxayo nooca ay tahay. Kuwan premenstrual syndrome marka qabo ama BMS-ka wax loo yaqaano, ayagaas waxaa inta badan lagu arkaa mood swing, in macnaha emotional ay noqdaan oo ay aad ugala qayb qaadato. Waxaa laga yaabaa dysmenorrhea inay la socoto primary oo xanuun iyadana ay ku hayso. Waxaa laga yaabaa inay bloated noqdaan, feelingkoodana inay kala falgasho iyagaas. Haddii markaas iyaga laftirkoodii u baahan yihiin biilkoo kale in la siiyo 21-ka oo laga saxo, oo markaa si ay maaragtay gabadhii si caadadii ugu dhacdo oon dhibaato badan ku haynin waqtiga markaas ay caadadu ku dhacayso bil walba. Dawooyinka lagu saxo inta badan way badan yihiin, waxay ku xiran tahay hadba dumarka age-ku ay markaas ku jirto iyo waxa laga saxayo. Hadduu yahay macnaha hataa fertility-gooda inay kala qayb gasho oo kaleeto sometimes, haddii gabadhii caadadii aada uga qaldan tahay oo markaa la qabo ay guursato, iyada laftirkeeda waxaa ku dhacda in maaragtay caadada qaldan awgeed ay hadhow infertile noqoto oo markaa u baahan in caadadii la saxo si gabadhii ay uur u qaado. Waxay ku xiran tahay oo kale fertility-gii ayay kala falgashaa marka cycle-ku uu qaldan yahay. Marka caadadu waxay u fiican in marka horeba dhakhtarka aad u tegaysaan, markii dibadahan la joogo aada isfahmaysaan, waayo qofka wax ku daweynayana waa inuu fahmaa caadadu meesha ay ka qaldan tahay iyo maaragtay si markaas ugu sahlanaato wixii qofkaas loo qaban lahaa. Xalqada iyadan oo ku saabsanayd markaan aan ka hadlayay maaragtay irregular period-ka ama gabadhu caadadu ay ka qaldan tahay ayaan ku soo qaatay xalqadan barnaamijkayga caafimaadka oo ka baxayay Somali Cable oo idinla socodsiinaysay Dr. Carre Xirsi Magar. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.